Te dijiste con la torta. Safi, kamera da se iyi tahay huno. Okselama ya. Bir şey kırtar kamera da size tahay. Hadi sifi almayı iyi araktan. وفي عيا سماها حسن اوكي Thank you. Maryam wa ku salaama kali ya lab. Ka wara kaamirada iyo codka ma fiicaya caa waxba ay helay. Ha iso qora aad ba idin salaamaya. Okay, Maryam. Mashallah. Thank you very much. Awa xoogaa yar waxa ugu dhacay stress badan because weligay uma isan dhicin waxa aan la kulmay laakiin wax walba waa cashar, wax walba waa barasho. Don't worry, waa laga baxayaa insha Allah. Dhamaantiin waa idin wada salaamayaa. Laakiin muhiimka wuxuu ahaa in runtii waxyaalaha aan rabo in aan dadka u marsiiyo, in aan awood u leeyahay inaan deel ha igu noqoto. I try my best. Waxaa laga yaabaa caawa 4 jeer 5 jeer inaan u soo galay in hadalka aan gudbinayo runtii asagoo qurux badan ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysato imaqasho. Waxaan rabaa marka inaan programkayga aan u gudagalo. Okay, Maryam, waa mahadsantahay, waad fiican tahay. Okay, aada u mahadsan tahay. Okay, way fiican tahay. Okay, aada u mahadsan tahay. Ilaahay baa mahadi iska leh, Ilaahay baa xamdigi iska leh. Aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa insha Allah. Wuxuu Ilaahay qadaro ayaa qadaran. Marka waxaan rabaa caawa oo intaa aan u maray soo dhawaada, waxaan intaan u maray oo runtii Cabdicasiis soo dhawow, waxaan intaa aan u maraayo runtii waxaa ogtihiin waxaan rabay awooddeeda intay la eg tahay. Waxa aan xambaarsanahay inaan dadka si sharaf leh iyo si qurux badan aan ugu gudbiyo. Waayo adduunyada haddii aadan shaqaynin, haddii aadan xil iska saarin, haddii aadan waxaad rabtid in aad ka gungaari kartid ay kuu fiicnaan karto, ay kuu fuli karto, waa in dariiq kasta aad rabtid inaad u martid. Yacni caawa habeen kasta oo sabdi ah waan soo galayaa insha allah. Masha allah, thank you. Waa idin leeyahay guul iyo gobonimo. Waxa waaye waxa aad rabtid jas waa in aad u martaa sida aad u rabtid. Aniga caawa iyo maalmahan oo dhan waxaan rabay programkayga Saturday-ga aan u wareejiyey. Khamiista waa kasoo guuray, every Saturday baan ka dhigay. Yacni programkayga sida aan u rabo inuu kun fiyo kun ilaahay horta alxamdulilah ilaahay ha ii sameeya, laakiin waa inaan caawa ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta aan jeclahay waa inuu si qurux badan ii fiirsada, si qurux badan uu ii dhegaystaa. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dad waxaatiin iga daalina, dad waxaatiin runtii aan dib u dhaco, aan gadaal u dhaco, aan busy naqdo, ha iga halaado mar codkaa iga xirmay, mar kaamiradaa iga foorarsatay, wixii waa celin waay, laakiin almuhiim waa ku guuleystay. Jas waxaa muhiim ah inaad guuleysatid. Waa ogtihiin ninka adduunyada korontada sameynayay 99
ayuu guuldareystay, boqol markay ahayd uu guuleystay. Marka muhiimka waxa waaye aan soo maro ha iga qaldanaato, laakiin caawa waxaan ku talagalay waa inay ii toostaabaa iri. Marka aad baad u mahadsantihiin soo dhawaada, idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan rabaa marka caawa brogramka aan ugu soo noqnoqonayo oo runtii isagoo life xataa uu ka baxay, sababta uu laafka uga baxay waxay ahayd weliba dad waxaan haystay codkara ah oo runtii ii soo noqon karin codadkaas, iyo siday igala qayb qaateen ma heli karo. Laakiin waxaan rabaa caawa fariinta ee aan rabo inaan ila wadaagtaan aan dadka Soomaaliyeed oo meesha xun lagu wado inaan la wadaagno oo aan u gudbinayo waxay tahay, haddii aad ogtihiin qaar waxaa jira wariyaal ah iyo qaar waxaa jira si xun wax u gudbiya, waxaan rabaa marka caawa. Holudhigaygu wuxuu ahaa midnayday igu noqotay, caawa waxay iga tahay. Marka waa in aan fariinta ugu diraa nin walbaba meesha uu fadhiya ha ka helo, because annaga waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed, runtii ragga Soomaaliyeed ee ciidamada ah, ciidamadeena qalabka 77 waxay ahaayeen runtii asadka Afrika ahaayeen. Runtii asad yani carabiga markii laga bedelo af Soomaali loo bedelo waa asadka, waa libaaxa, waa shabeelka. Okay, waxaan rabnaa marka ciidamadeena sharafta lahaa oo runtii quwadda Ilaahay baa quwad leh, quwad aad u adag lahaa, yacni in maanta bulshada mucaaradka kuwa danta iyo laangaabka ah ayaa waxay ku oynayaan ciidamadeenii Soomaaliyeed Itoobiyana dishay, Itoobiya wayna gablamisay, Itoobiya ilmay caruur ka dhigtay, ilmay yatiin ka dhigtay, agoomo ka dhigtay. Aniga taas waa waxaan yacni dareemka aan caawa xambaarsanahay waa taas. Aniga waxaan qabnay 77 Soomaaliya ciidamadeenni runtii ayagoo u diyaar garoobay awood iyo maxaa ladhahaa ii sheeg tababar iyo ku talagal, iyagoo diyaarsan ayay horta Itoobiya aadeen. Itoobiya 77 markii aan aadaynay, ciidamadeena aadayeen, waxay ahaayeen dad walaalayaal diyaarsan oo si qurux badan oo sharaf leh oo tababaran oo diyaar u ahayay ciidamadeena aaday. Marka waxa ayaa dara ah inay meelaha la taagan yihiin in waana la dilay wiil Soomaaliyeed, bulshada miidiyaha iyo idaacadaha inuu ka dhaho. Waxaa dhacday Itoobiya, wallaahi caasimadeeda heeskii la qaadi jiray haddaad xasuusatiin, weliba harar iyo hawaas habeen dambe waa haysanaa, habeen dambe waa haysanaa markii la dhahayo, wallaahi subaxii xuduudkay dhex taagnaayeen. Marka waxaa annaga nala dagaalamay Kuuba iyo Raash oo na dhabar jibiyey. Marka sooma jeestayaalaa la dhihi jiray, laayaana la dhihi jiray wiilasha Soomaaliyeed, yacni waxay ahaayeen wiilal ciidan runtii damiir iyo qalbiga iyo mabda aaminsanaayeen bay ahaayeen. Marka kuwa noocaa, marka kuwa dhintana waxaan leenahay caawa iigu soo qora, ciidamadeena dhintayna 77 waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa u duceynaynaa. Kuwa nool oo dhaawaca naga ahaa oo laafaha naga ahaana waa u duceynayna, waxaan leenahay Allah noo caafiyo. Okay, wiilashii noocaa in maanta rag Soomaaliyeed oo raganimada lagu yaqaana ninka Soomaaliga inuu yahay nin laayaan ah, halgama, dagaalama, yacni magiciisa dheer, maanta inuu soo laabto, marin waa ku salaamayaa, maanta inuu soo laabto uu dhaho Itoobiya wayna gablamisay, Itoobiya wayna dishay, Itoobiya wayna yeeshay, inay ku calaacalaan runtii waa wax ciidankeena iyo qaranimadeena iyo magaca Soomaaliyeed ceeb nagu ah. Marka waxaa qurux badan in si macaan wax loo dhigo, si ay u hadlayaan si ka qurux badan inay usoo dhigaan. Waxaan maqlayay qaar
ku ooynaya saacad walbaba dhahaya waxaa la dilay gabadhii gablantay shaashka maxal asaayada qaaday soo waad hadday asaay qaaday qarankeedu wiilkaa u dhintay. waxaan leenahay saacad walba allah u naxariistaan leenahay, laakiin waxa weeye in qarannimada soomaaliyeed in maanta la tuuro ma aha, bal ii sheega itoobiyaan oynaya leh gabdheheni waa la gablamiyey waana la dilay waa oynayna, bal itoobiyaanka dhahaya bal ii soo saara. ilan social media oo laiskula jiraaya 80% itoobiyaanka maanta luuqadda aan ku hadlayo qaarkiinoo kamid qaar ka mid ah meeshaana igula jiraan wax iisoo qoraayaane. soo ceeb ma aha, ceeb soo kuma aha calanka iyo ciiddeennaba iyo jiritaankeennaba inay maanta sida Xaliimo Khaliif Magool heesii calaacalkaa wiilka soomaaliyeed inuu calaacalo. waay nin rag baa kaa dhigay, laayaan baa kuu baxday, nin dadka laayaa kuu baxday, ya asadka Afrikaa tahay, hogaamiye adduunkaa tahay, maa gacantaadii akhligaaga iyo dadkaaga kaashatay. maanta dowlad waxaa kuu dhisan runtii caalamka sida looga soo dhaweeyo iyo adduunyadoo dhanba runtii ay nin kastoo salaamaya madaxiisa hoosa u dhigaya u fiirsada bax fiidiyogiyadii horeo lasoo maray bax fiirsada carag car maxamed cabdullaahi farmaajo oo nin cadaana face to face u salaamaya itusiya saasuu leeyahay khayr saasuu leeyahay. marka nimanka noocaasaa naga dhashay, markaasaan waxaan iska daba laalaadinaynaa nimanka maanta adduunyada rabo inay Soomaaliya baahida iyo dhibaatadana haysato inaga dulqaado. middeeda kale Itoobiya waaktan lagu oynaye weyna laysa weyna dishi waa adiga ku oynaye Itoobiya ciidankii aan ka qabsanay ciidamada markii laysku gudbinayo aan u gudbinay inaa adeer intee ma adaa hayay ilan sometimes waxaa da-da adoo ka cararaya waxaa dhahdaa aniga da-deedu way yar tahay. annagaa da-da kuu hayno, annagaa taariikhda kuu hayno, lisin dhegahaaga furayna dhegayso. qofka bini aadanka moralku ka nool yahay afarta mucaaradka ee danahooda siyaasadeed ku wato dowladan inay ku burburiyaan ma aha inay soo galaan gashtaan ee meelaha la soo istaagaan. haa qaranka soomaaliyeed kuwii dilay maa u soconaa la jiifiyaa banaan la joofiyaa banaan. adeer waxaan kuu sheegayaa ciidanka itoobiyaanka aan qabsanay anigaan kula hadlaaya ayaa garaaci jiray gabdho iyo wiilo la iskugu jireen. annaga intay naga qabsadeen iyo intaan ka qabsanay intaan ka qabsanay afar jibaar ahayd, weliba annaga waxaa ka qabsanay kuwa garaadadooda sareeyo awan duulayaashii baan qabsanay. saraakiiladii caadiga ahayd annaga beeraha noo fali jireen. heer waxaa la gaaray ciidamadeenna saadka waxay ka timid alaabta saadka mobil yani alaabyada saadka ah jiifafka fadhiyaasha ayaa ciidanka samaysan jiray itoobiyaanka lagu shaqaysan jiray markaasay dowladda gedi jirtay. marka waagaa intee jirtay inaadeer markaad itoobiyaan maanta ka oynaysid adduunyada way iswada cafiso gacmaha iswada qabsatay. jarmal baa maxaa lahaa ii sheegay yurub oo dhan laayay dadkoodii saas u gubay. ingiriiska ilaa ee hadda ee dareesyadiisa waa lagu wareeraa. waagaasuu xataa adareesyada qalday. marka cabsida ay qabeen ee jarmalka qabeen marka adigoo soomaali ah laayaan lagu dhaho laayan lagu dhaho nin dadka dila ah inaad maanta ka oysid oo aad gabdhaha gadaashooda soo martid gabdhihii bay asaay noo qaadsiiyeen war asaayda kuwa qaadana ilmo kalaa laga dhadhalay
geesi kale hadda noo dhaldhaleen, geesiyadii kale hadda maanta socdo. Waxaa la rabaa aqliga inuu shaqeeyaa, la rabaa aqliga inuu shaqeeyo. Aniga waxaan ka seexan waayey ciidankii berigii aa aqaanay ee awoodda lahaa ee xoogga lahaa ee moralka ku dagaalamayay ayaa maanta waxay waayeen, ayaa laga baqaya, Itoobiyaan ka baqaya. Waxaan maqlayay mid social mediaha ka dhex qaadanayo dhahaya sabdiga soo socdo safaaradda Itoobiyaan ku mudaaharaadaynaa. Shame of you, adiga ceeb kugu tahay, ninka soomaaliyeed ceeb bay ku tahay, ninka dhalinyarada ee soomaaliyeed ceeb bay kugu tahay. Ciidankaagii iyo dowladdaadii iyo calankaagaad meel uga dhacaysaa markaad Itoobiya aad ku mudaaharaadid. Mudaaharaadka aad Itoobiya ku mudaaharaadaysid intuu ka dhigan yahay ii sheeg. Tag Soomaaliya, dowladdaadii u tag, wixii oo xumaan kugu jirto ayadaa kaa dhaqaysa, u tag dowladdaada. Dowladdaada leh ra'yi baan qabaaya, hallay fahansiiyo. Laakiin Itoobiyaan safaaraddeedan ku mudaaharaadaya, shame of you, adigaa dadka gubay, adigaa dadka u hoos maray. Soomaali maalinta markaasaan waxaan noqonaynaa laangaabka la sheego. Markaad Itoobiya, Itoobiya badeena ha gadanin maa leedahay. Silanka aa ku hadlaysid waa maxay? Codka aad xambaarsan tahay aa ku hadlaysid waa maxay? Sida uu ninkaa ku hadlaya markuu safaaraddu u tago yuu ka dacwoonayaa. Ma Itoobiya magangelyo sii weydiisanayaa? Waxa uu diraayo uu xambaarsan yahay maxay tahay? Waryaa Ilaahay waxaa naga dhigay, waxaa ka dhalatay Soomaali. Ilaahaygii Soomaali kuu dooray, horta ku xamdi. Anigu Ilaahaygii Soomaalinimada noo dooray ayaa mahadda iska leh. Soomaalinimadii Ilaahay noo dooray oo wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo dhibaato inay iga saari karto aan aaminsanahay ayaan runtii aan weheshanaya, aan ku tiirsanahay. Marka waxaa la rabaa aqliga iyo dadnimada inuu shaqeeyaa fiican. Maanta Itoobiya safaaraddeeda markii lagu mudaaharaado in adeer Soomaali Soomaa aadan u jibinin yaa ka dacwoonaysaa? Ilan waxa waaye ra-iisul wasaare iyo madaxdii Soomaaliya isku timid weeye yaa waaye qofka ka dacwoonaysid? Qofka uu ka dacwoonayaan rabaa at least Soomaaliya tag, at least Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Kayro u tag, at least weydiiso, halagaa baahi bixiye. Laakiin hana oranin Itoobiyaan ku mudaaharaadayaa. Waxaan dhihi lahaa dadka degan London, vi attention waa wax Soomaalinimadaada iyo jiritaankaaga dhaawacaayo waaye. Wax maalintaas dhaawac naga soo gaarayo waaye. Waayo dowladdeenni miyaa muddo cad ku nahay oo Itoobiya mu gacangalaya, cagaha u dhigaya iyo lugaha u dhigaya iyo gacmaha u hoorsanaya? Aniga jawaabta ma fahmin, jawaabta ka baxaysa ma fahmaayo. I don't know in maanta Itoobiya Itoobiya in maanta aad gacanta hoorsatid. No, ma qabo inaa Itoobiya maanta gacanta hoorsatid. Yeah, qofka aa ka dacwoonaysid iyo qofka aa u dacwoonaysid horta ma kala naqaanaa? Qofka horta ma bartay nacabkaaga? Nacabkaaga ma ka taqaanaa dadka? Waxaa caawo dhan igu soo celcelinaya meesha waxay ahayd runtii noo ansartkaas, yeah? Su-aashaas oon jawaab lahayn ayaa caawo dhan meesha igu soo celcelinaysa. Sababtaan ugu soo noqnoqonayana waxay tahay qofka Soomaaliga waxaa la rabaa inuu isku kalsoonaado, qalbigiisa inuu ku kalsoonaado, dowladdiisa ku kalsoonaado. Soomaalinimada iyo jiritaanka waa inaad og tahay, waa inaad garanaysid. Qofka markuu Soomaali yahay waa inuu kalsooni isku qabaa,
ciidanka iyo calankaaga waa inaad kalsooni ku qabtaa. Haddii aan dhankaa kale aan u baxo Itoobiya markii laga galgalanayo oo badaha iyo businesska laga galangalanayo, ya annaga maanta Itoobiya iyo dadka noo soo diray Soomaaliya businessay ka rabeen. Businesska laga rabeyna waxay ahayd Al-Shabaabka kuwa ku beeray ayaa maanta waxaan rabnaa inaan dhahno la noqdo. Dowladdan maanta geemka ay dheelayso waxa weeye waa geem siyaasadeysan, waa geem aqoon ku dheehan tahay, waa geem runtii qofka aqoonta leh garan kara, kan aqoonta lahayna runtii ay ku adag tahay. Kan aqoonta lehna xoogaha dubur wareegu garanayaa, kan aan aqoonta lahayna horta wuu ku daalayaa. Yaasiin Nuur, ma ku soo qaban karo brada? Ma ku soo qaban karo? Marka waxaa meesha taalo oo keliya aan rabnaa inaan isfahansiino, ya shicibka ku nool Itoobiya ee Soomaalida ah, soo badaheenna xaq uma laha, soo xaquuq inay nala wadaagto oo runtii khayraadka dalkeeda ee maanta iyadaba nagula jirto inay dhankeeda ku baahi baxday, ilaan meeshaasay Soomaalinimadeedu tahay. Ya marka adeerayaal, nimankaa wareejinaya firimbiga qaldan, ya aniga firimbi qaldan oo saacaddiisa aan la yeerinaynin aan u haystaa. Ya marka qof kastoo Soomaalina waa soo dhoweynayaa insha allah. Waxaa loo baahan yahay in aad dowladdaada iyo dadkaagaba aad tabakeshid, in qarankaaga jiritaankiisa waa inaad og tahay, waa in wiilka Soomaaliyeed ee shalay dhintay in aadan xumaan ugu bedelin. Ya laayaana la yiri, ya geesiga afrikaan ahayn. Marka ninka Soomaaliyeed maanta ka cabanaya Itoobiyaanka ee qayre iyo farmaajo muu ka dacwoonaya markuu safaaradda Itoobiya uu tago. Maanta waa ujeeday qarxi ku dhacay maxay aheeto Itoobiya, inta dhimatayna waxba kale ma dhihi karo. Haddii muslim ahaayeenna allah u naxariisto, haddii gaalo ahaayeenna dee waa ka inta dhaawacsanna allah ka kiciyaan leenahay. Marka waxa weeye waxa caawa dhan aan ugu soo noqnoqonaya ciilka iga haya waxa waaye in maanta lagu ooyo soo gashay, in maanta ciidankeena, you know my ciidankeena, in magac xumo la rabo in loo raaciyo, taasaan diidayaa. Ya maanta dowladdan way dadaashay, waxyaalo badan bay samaysay, dad baa waxaa arkaysaa waxay u isticmaalayaan qofaan jirin, qofa la amaanaya dowladda lagu caynaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladdan waa tii runtii saboolnimada baahida dhibka naga saari lahayd, haddaad jeceshahay iyo haddaadan jeclaynba. Ya laakiin dowladdaada inaa u hoggaansanaatid oo Soomaaliya, ya Soomaaliya, dadkaaga meeshay u badan yihiin inaad raacdo waa fiicnaan lahayd. Caawa runtii wiil Soomaaliyeed oo aada u qiimo leh, inkastoo aanan magaciisa weydiinin, kaamirada iga foorartay, wareysigiina meeshaas ku baxay, runtii aada baan uga xumahay. Kaamiradii baa iga foorartay, yacnii wiil aqoon fiican ku hadlay buu ahaa. Waa wiil yiri aniga mucaaradaan ahaa, laakiin markaan arkay waddankii nimankii wanaajinaya, markii aan arkay buu yiri meelo badan kaabaha laga dhisaaya, yacni damiirkayga waxay noqotay, axmed soo dhawow, damiirkayga waxay itustay in aan runtii noqdo waddani ka fikira maanta dadka Soomaaliyeed meeshay u badan yihiin.
maanta waxaa loo baahan yahay qofka soomaaliga ah waa inuu gartaa meeshuu u socdo iyo meeshuu ka yimid. Haddaana garanaynin meesha aa ka nimid iyo meesha aa u soconno ay iskaga keen darsoon tahay, waxaawaaye nasiib xumana haysata weeye aniga. Laakiin laba hala kala saaro ya nimankaa sanka waaweyn leh iska hadla ya, ee aa u moodo suurata Cimraan iyo labada suurad intay af soomaali kusoo sharaxdaan asagoo iska dhigaayo inaa lilaahi wa inaa ilaahi rajicun, aniga intaan jiray oo joogay ya gabar soomaaliyeed ba Itoobiya naga dhaawacday, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ya. Wiilashaa geesiyaashaa dhinteenna shucuur iyo qaranimay ku dhinteen, allah u naxariisto. Laakiin in aad maanta dhahdid waana la laayay in Itoobiya noola keeno, maxay tahay cabsida goonida Itoobiya aa ka qabtid? Waa maxay cabsida goonida Itoobiya aa ka qabtid? Waa maxay waddan xornimo qaatay oo waddan xornimo qaatay horta dib ma loo celin karaa? Waxaa fiican in akhliga shaqeeyo, nolosha in laga wada shaqeeyo. Qofna wuxuu u noolaadaa inuu waqtiga adduunyada ku imaanayso, inta waqtiga alla uu imaanayo, inuu si qurux badan u noolaado. Qofna isagoo noloshii uu ku noolaa isagoo haysto iyo qarankii wanaagsanaa ayuu wuxuu qaataa ducfi, ayuu ducfi qaataa, wuxuu qaataa meelo aan u qalmin. Waxaa laga hadlayaa maanta caasimada Yariiso wuxuu ka qabtay waa aragtay, dowladdan isku duwan waa aragtay, war gudoomiyihii baarlamaanka insha allah gudoomiyaha baarlamaanka waa salaamaya, gudoomiyihii baarlamaanka waxyaalo la qorqoray buu buggiisi kusoo qoruu yiri dhegeysta madaxdiina ha la haysta waaye hebelo waaye. Marka waxaa waaye soomaalida waa inaan kelmadan idinkugu maamaado waaye ismuhurtooy ha ishalayn. Soomaali baan nahay, waddankan wuxuu ku socdaa barwaaqo iyo nolol. Laakiin beri adoo misteega iga dhacay yaa ii geynaa farmaajo, misteega iga dhacay qeyre yaa ii geynaa, war sidaan ma u moodaynin niyoo hadalkayuu kaa duulduulin, dishibliinka iyo akhlaaq xumada iyo kaa duulduulin. Beri adoo calaacali doona maanta runtii aashoo hadal, hadal qayixan oo hadal degan oo soomaalinimada iyo qaranka aan naafeynaynin ku hadal. Qofka waa inuu kalsoonida uu leeyahay waa inuu ku raadsadaa deganaan. Mideeda kale dad social media waxaa laga karin la'yahaba ya, saacad walba caytama dowladdan, dowladdii sidii xumo ahayd, dowladdii sidii xumo ahayd, bal dowladdan waxqabadkeeda wanaageeda sidee wax u qabanayso, sidee wax noogu wado yaaba heli karaba. Laakiin waa ujeedaayo duntaadaa wasaqaysan oo qabyaalad iyo bakteriya ku jirto ayaa dowladda u maraysaa. Laakiin Soomaaliya maanta qabiil waa laga baxay, xisbiya imaaday ya, walaalka iyo adiga inaad iskasoo horjeesatiina imaanayso. Laakiin tii qabiilka ah oo kugu raagtay ya, waakaasaa ku cayilan tahay, waakaasaa dadka uga dambeysaa, waakaasaa ku fashilan tahay, waataasaad ku madowdahay, waataasaad mir uga eg tahay. Bal ilaahay baa idinku dhaarshay dadka mucaaradka wejigooda fiiri, shaydaanaa ka buuxo. Wallaahi alcadiim, qof mucaarad ah oo weji nadiif ah oo dhalaalaya oo bismillah ah
kaalay tusiya. Wax wada gubtay, wax aan dishibliinay xiran yihiin. Markaa aragtid ya adduunyada waxaa fiican, waxaa la yaabay qof mucaarad ah, haddana ilka la'aan ah, haddana Yurub joogta, adliisti ilka gasho, adliisti ummadda saliiddaada ha la hor imaanin. Wallaahi wax qofkaa dhegaysanaya ma laha. Dowladdan annagaa u taagan, dowladdan annagaa dhahayna go ahead nugu hogaamiya, mudana farmaajo, mudana khayre nugu hogaamiya, maxaa layska qaadaaya? Ya maxaa layska qaadaaya? Maxaa layska qaadaa? Ya dad saliid ka wada socoto, ya u baahan inay jiim tagaan, ya dad bilaa asluub hadlaya, ya iyo qaar timo jilcaso soo marsanayso, ya wiil timo jilciso soo marsanaya, ya ayaa dowladdan isku dhirirnaay. Dowladdan waa tagtay, waa kaa qaaday maxamed, waa kaa qaaday maasha allah soo dhowo. Marka waxaa loo baahan yahay aqliga inuu shaqeeyo, deganaanshada inay socoto. Maanta nabad iyo nolol way soconaysaa, wayna dhaqaaqday, ya bakteriyada kugu jirta ku diid, bakteriyada kugu jirta meelo usoo marmar, ya laakiin qarankan waa soconaa, laguma joojinaayo, ya ama ismarji ama meelo tag ama dad yar yar lasoo shir amba wiilal ammaan adigii kuu taallaa kii jentro, ya laakiin qarankan waa soconaa, waa baxaa. Laakiin aflagaadada aad ku haysid dowladda haddaadan joojinin, aflagaadada mid lamid ah annagaa ku hayno, annagaa ku hayno ayaga waxa waaye dowladdeenni waaye, ya annaga dee haddaad mucaarad tahay, mucaarad waaba tahay, maalintaa dhalataaba mucaarad tahay. Laakiin wax sheego, wax dumis sheeg ha dhihin. Middeeda kale meel kasta waxay ay geliyeen, meel kasta waxay geliyeen, aan rabaa caawa inaan ka hadla, meel kasta waxay geliyeen, maalin kasta waxay ka hadlayaan canshuurtii Muqdisho, canshuurtii Muqdisho, canshuurtii Muqdisho, ya canshuurtii Muqdisho ayada dhexdeeda ayadaa is cunayso. Canshuur ta laga qaado gobollada la geynaayo, ya yaa kuu sheegay, yaa kuu sheegay? Ilaan ummadda been iyo sun iyo naxli ha ku hogaaminine. Mideeda kale madaxweynaha Jabuuti geed xunoo nacas oo la wareysanayay, ya kaamirad qofkii laba beriba ku hadlaba waxaa laleeyaha injineerka, hebelow hebelow, muxuu injineer yaa, muxuu soo bartay? Ya dulli meelaha taa taagnaa waa ilaa iyo hadda afka layrinaayo oo qualitaga aad wadat lamidka ah, ya aqoonta uu injineerku yahay maxay tahay? Injineer hadduu yahay maanta xigmadaa kasoo bixi lahayd, ya oorkaa lagu kacsanaa injineerka, wiilka fiican, hallo hallo, waa ku dhegaystaa, ilkaha wax soo gasho, nolosha ha ku dayin inaad maalin kasta aad caytantid. Nolosha caay ma aha. Dowladda qasab ku taageer qof ku dhahaya ma leh, laakiin dowladda been ha ka sheegin.
hataad adigoo naag weyno ciyaal yaryar soo kaxaysato. No way, dowladda anagaa difaacayna, special anaa difaacaya. Kulli taageerayaasha kale ma arkaan qofka dabka shidaaya, waa laga aamusaa, laakiin anaa tartiib kuu galaaya. Xanuunka ku haayo oo dowladda aada la daba taagan tahay, bal lacagta dowladda canshuurta dowladda oo xamar aan lagu dhisin oo maxaa lahaa lagu dhiso maxay aheeto budlaan, waryaa afkiina ka daysta budlaan, ka daysta galmudug, ka daysta jubbaland, ka daysta nimankaas wax muhiimka dhisanayo iyo dowladda ha iska hor keenina. Nin walba wuxuu haysto ayuu wax ku qabsadaa. Wixii macaawinaadka koro adduunyada ka imaato ayaa la siiyaa, bal nimankan iyo gabdhahan meelaha taataagane canshuurteena 3 milyan, intaas milyan, inta milyan shalay, intaas milyan ma haysateen. Aniga waxaan ogahay lacagtaas in la geeyo gobollada loo qaybiyo, wadamada looga qaybiyo, intay ka keentay? Yaa ku geystay xisaabtaas? Yaa kuu dhiibtay? Yaa ku yiri maxaa lahaa ii sheeg caddeynta intay ka keenay? Hadal beri kugu soo noqon doona weeye. Oryaa markaa hadlaysid akhlaaq hadal, akhlaaq hadal. Middeeda kale, dowladda Jabuuti halyeey qaali ah ayaa runtii madaxweyne u ah, ummadda heer Jabuutina waa salaamaya. Yaa isku daranay, kala daranay, waxa weeye mas-uulkaas Jabuuti in loo gafo waa xaaraan. Cumar Geelle, yaa Ismaaciil Geelle, ilaahay madaxiisa kor ha ka dhigo, ilaahay ha daayo, waddankaasna Allah la garab galo. Waa geesi Soomaaliyeed, waa aqoonyahan Soomaaliyeed. Markaasaa cunug yaroo biidhi biidhi ahoo shabal buustaas iyo meelahaas ku baahan, oo kaba kaana gashtaa inta shaashadda lasoo gashtay, ayuu wuxuu u gafayaa Cumar Geel, Ismaaciil Geelle. Asagaan isku toosnayno dhar wadanin, asagaan isku doonaysnayno afkiisa duleela, asagaan isku toosnayno adduunyada nasiib ku lahayn. Markaasuu wuxuu aflagaadeynayaa geesiga Afrika. Ya Ismaaciil Geelle maanta Turkigana kor taagan oo sidaa noo sameynaya, hadduusan shirki uu ka hadlayay Ismaaciil Geelle, Ismaaciil Geelle madaxweynahaas ilaahay ciisi iyo sharaf ha siiye, hadduusan Jabuuti ka hadlin, hadduusan khudbad taariikh leh uusan jeedinin, war Turki ma noo imaan lahaa? Ya macaawinadii saas aa loo kordhi laysugu yimid. Maanta Turkigaas khudbadii uu Ismaaciil Cumar Geelle akhriyay ayay noogu timid. War dadku damiir xumaa, war dadku damiir xumaa, ma tixsiba? Wallaahi dhiigga tixsigaa ku jira umalayna, waayo tixsigaan damiir lahayn oo meel kasta dalaq dhaho. Ya maxaa keenay Ismaaciil Cumar Geelle asagaa soo istaagay siyaasadiisa iyo waddankiisa iyo dowladdiisa iyo maxaa idinka galay? Ma aragteen dad ku mashquulaya siyaasada iyo dowlado iyo waddan aan shaqo ku lahayn runtii shaqo ka dhiganaya ma aragteen? Waxa asliyan laga rabo waa inuu qofka gartaa dowdar meelaha wareegaya ee caaqibo lahayn, ya ee shabal buush ku baahnaa injineer lay ugu sheegayaa oo shaydaan ah. Markaasu wuxuu caynayaa dowladda aan tabarta lahoo kan ahoo kan, war tabarta dowladda adiga tabarta ah haysid maxay tahay? In adeer tabarta adiga ah haysatid maxay tahay?
akhira lagu amaanay waa lagu sasalaaxay dhac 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 ilaa nacasnimadaada loo jeedaayo. Social media soo gal dowladda, waxaa wax ka sheegaysid adigoo lagu wadanin, adigoo lagu soo kiraysanin, adigoo dhaanraac naqanin. Imow social media, imow wax ka sheeg dowladda. Laakiin caada qaata xunaa dabada dar, maxaa lahaa isheeg saas kuu salaaxaysa, markaasuu iska daldalmaayaa. Dowladdan tabar yeeradeeda intee ku aragtay talaabada ee dowladdan qaaday? Ya dowlad la mid ahoo qaaday kaalay itusi. Kaabihii dhaqaalihii bay dhistay, adduunyadii bay isku daba dartay. Maanta raggii sharci darrada guryaha u degsaday ee dhistay waa laga qaaday. Yariiso waxaa leeyahay noolow, bal dowlad rabto xaq aadan lahayn ha qaadanin. War xaq aadan lahayn ha qaadanin bay dowladdu waxay ku doodaysaa. Macdanaa dhulkeena ka buuxdo, kheyraadaa ka buuxdo, Itoobiya Soomaali badanaa degan, dad badanoo islaanahaa degan. Sharta laga shareysanayo in businesska laysku darsado maxay tahay? Kaas Itoobiya degan ee Soomaaliga ah soo badaheenna xaq ma ku lahaa? Ya mase adigaa lagu cabiray? Mideeda kale, Soomaalida markay sharta sheeganayso waxaa la yidhi Ilaahay weel weyna wax lagu tuugaa, Ilaahay maqaan macaana lagu tuugaa, Ilaahay wax fiicana la weydiistaa. Ilaahay lama weydiista, laakiin ninkaasaa idila lama weydiista ee Ilaahay maqaan fiican iyo wax wanaagsana Ilaahay laga baryaa. Dad aa u jeedid ayagaba qashin ah ayaa dowladda waxay ku leeyahay, dowladdaas oo tabarta la eeno oo waxay iska barteenba ma xukumaan lambar afar ku eg. War dowladda waa gacan dheerta, war dowladda meel kastay gaartaa, war dowladdan meel kastay gaaree nimco iyo nololay idiin wadaa. Maxamed soo dhawow, nimco iyo nololay idiin wadaa. Aniga cajuusaan ahay, I know cajuuso ina ahay, laakiin cajuusada wax ay kuu sheegaysa ka dhageyso. Waxay kuu sheegayso ka dhageyso. Waxa aan kuu sheegaa waa wax ku anfacaayo waayo meelahanaad waxaad ku tahay ku gaajaysan tahay. Waxaa laga yaabaa dadkii adi kusoo abaabiyey oo kusoo tarbiyeeyey, waxaa laga yaabaa inaadan salaad markaad tukatid Allah u naxariista inaadan dhahaynin. Marka nin weyn waaye uu soo galay cajuusu yiri, I'm happy, I'm so proud, waa ku faraxsanahay inaan weynahay oo wax kuu sheegi karo. I'm so proud, waa ku faraxsanahay. Aniga anoo kalsooni qabo, isku kalsoon ayaan shaashadda imid, inaan ku bedeli karo wax kuu sheegi karaan kuugu imid. Waxaan ku faraxsanahay caawa wiil Soomaaliyeed oo mucaarad ahaa inuu ila wadaagay caawa inuu yiri aniga muxaafidaan ahay. Sababta waxaan diidayaa maanta in Itoobiya loo shareysanayo ii sheeg. Shalay markaad gacantaada isku dishay Soomaalida, shalay markaad xabadda isku qaadateen oo isgubteen oo isdisheen oo jilcaneedeen, yaa oo wax aadan ku toorsaneyn aadan lahayn oo nabadda dhalin weyseen oo Muqdisho waa aragtay intaad nabad ka dhigteen oo afar goobood oo lagu dagaalamo aa ka dhigteen, yaa shicibyo intaad ordeen oo bac intaad qaadateen Itoobiya aad tagteen. Itoobiya bal waxaad ogaataan waa dowlad Kristaan ah, laakiin dowladda ahoo laakiin Islaam badanaa ka buuxo.
اوكي وين سؤال دويس الباب يدا يدين سوفرتي قال هذا ده هاي مظاهرات قدرنا يا ايغو قحوتي ماشي كو اها ماشي ان لا سو انجليزكا لا كينه يا شالاي كو قحين دركي كو دقدين وي كو باهي بحين يا ما انت انجليزكا امادين ها ايتوبيا صومالي وا بحينا ها لا سو قيب غلو سفارتان كو مظاهراتينا عبارة واي عبارة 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 يا اسمه هرتوي هاي سهلينين صومالي دو بحافي عن إني رنت اسكو شاكتو إني رنت اسكو شاكتو لكن داد بدنو أوال لهين ويجران داد بدنو أوال لهين ويجران لكن انت ان في عنا جرت لكن حان اشيغ يا بريتو يا dowladdan waxa ku macaaladeysa oo aad ku dhibeysa calaashaan afarta number ana hebel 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 ayaad mucaarad ku tahay okay berita waa meerta afartaada number haday ku imaato tan ba hayaan uma aheene yaa marka ka dhageysana marka madiida intaan gabsaar ku soo saaray inaan mucaarad kugu noqonaayo laakiin ani qabiil mucaarad ma ku ihi dowlad kasta soomaaliyeed waxaan ahay muhaafid dowlad kasta waxa way ahay ii talisa way dowlad kasta macaankeedaan rabaa waay laakiin igama dhadhacsiin kartid igama dhadhacsiin kartid thank you sheerkaaga thank you igama dhadhacsiin kartid igama dhadhacsiin kartid ya dowladdan waa dowlad xun ما شاء الله إلهي هنو دافو والله إلهي هنو دافو لكن الدنيا ذو حق قدرن الدنيا ذو حق قدرن قفن قولي سنين حتى أنا إسكت لقاي إنه قولي سنين قفكو حنجي على إنه قولي ست قفكو حنجي على إنه وح حنك أو كل جرق عمها إنه كبحو قفكو حنجي على وناق إنه وحكو قد بيني قانو qofku waxaan jeclahay inuu yahay qof wax garad nimadiisa ummadu u garato laakiin inaysan is amaanin qofka ya waxaa arkaysaa shaashada la soo fadhiisanaya mideeda kale waxaan soo ogaaday marka hal arrin soo ogaaday hal arrin soo ogaaday أريد أن سوء قاعدة وحواية حالي إلى مصر حسن مبارك مركوب دعاي إذا عذها الجسيرة ردي يعني بقى بقان ضدي يوحي لقى شيء قاعد يقول دعاي مركا هاد الدولة داني دهين قيري إفرماجو بقى بقان ضد هادي الغفرو ويدعي إلهي بان كل دارتي تنمى دعيسو tan casharay ku baraysaa tan waxa kaa dhiman lifekaagii ku baraysaa tan allah noo soo diray khayri farmaajo allah noo soo diray habruxu xunu meelahan fadhiya ya wajigooda shaydaana ka muuqdo dulliya ka muuqdo ya qaxaabnima ka muuqato ya wiilashaas dhalinyarada maalin kasta caynayaan ya waaba yaabanahay meesha waaba yaabanahay ku yaabanahay ya gada ma raadinayaan waa yaabanahay ya gada ma raadina ya dadkii ilaa yaqaanaa ilaa yaqaana قعد ماشان مكسعونيس لبدا ويل ير ير إله النو دورت هبر حنو ما يلاه وحول ولا قيسو وحين لقى قاديس وحي ويلشان كقاديس مالي لكن أنا وحان بدي دين هاي ننسو مالي يوضو مدحوينا إن لو قفبا
dawladan hadii wax laga sheego dadaa beri ku soo caynaya, dadaa qabiil kugu soo caynaya, meeshaan qabiil meeshaan ma taalo. Dawladda waxaa loo baahan yahay qof kastaa u baahan, dawlad anaa u baahan, dawlad ku noolaa nahay. Laakiin waxaa ceeb ah wiil Soomaaliyeed bal siyaasadan maa loo daayo, sanad iyo 4 bilood ee jirtaaye maa siyaasadan loo daayo. Haddaan dib idinkugu celiyo, nacaskii Cabdishakuur ya waa u jeedeen. Dawladda waxbaa loo saxiixay, dawladdan saxiix leeyaa la dhahaa. Ilaahan kugu dhaarshee ninkaas maanta Cabdishakuur, maanta qof Soomaali ah oo u codeynaya oo madaxweyne inuu noqdo ma laga yaabaa? Hadda waxaa la ii sheegay naagii labadii naagood oo qaxaabiinta ahay oo Norway joogay oo meesha ka hadlayay ya bal mucaarada ahaa tiri maxaa meesha ku fadhiisiyey calanka Soomaaliyeed baa la diiday calanka meelo waxaa la yidhi beelloo baa la yidhi wax weydii kan ugu dambeeya kan ugu horeeya aa kuu markhaati fura meesha sooma uusan taagnayn calanka ya calankii soo meesha ma uusan taagnayn. Waxaa kaloo laga hadlay oo laysdhex maraaya madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, maxaa lahaa ii sheeg wasiirkii way kala hadleen ya bal kala hadalkaas habartaas yaa intay ka keentay? Saddexdoodaba way kala hadleen. Ra-iisul wasaaraha xafid Allah wuxuu hor yimid ummad Soomaaliyeed uu u khudbeynayay wanaag badan iyo khudbad dhaxal gal ah ayuu u soo bandhigay. Wuxuu yiri ha samaynina ya baddaanuu yiri intuu shafka u garaacu lahay baddaanuu yiri ya qof idinka gadaaya ama Itoobiyaan idinka qaadanaya malhu yiri. Wiilka Soomaaliyeeda iskale marka taas jawaab ma aha. Laakiin shicibkii uu hortaagnaa ayuu wuxuu leeyahay arintaas ma jirto. Marka arintii oo maxaa la kama jawaabeynin madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo dhigiisa khudbadihii wariyihii soo qaaday wuxuu u soo bandhigu uu u sharaxay okay. Wasiirkii wuxuu ka hadlay arin markaas meesha taagnaydu ka hadlay iyo wixii la soo maray. Weliba haddaad dib ugu noqotaan wariyaha been buu sheego wuxuu yiri ra-iisul wasaarihii waxaasuu qoray meelay ku qoran tahay ma arkine waxaasaa qorneyd buu yiri. Marka ilmo adeerayaalow niman tuuga ah haw soo dhawow niman tuuga ah oo wax isku falayn ya niman tuuga oo wax isku falaynin laakiin ma aha inay waqti naga dhumiyaan ya maxaa keenay in runtii been aan soconaynin ummadda laga gado? Maxaa keenay in la caytamo? Ra-iisul wasaaraha khudbadii uu ka akhriyey oo qiimaha lahayd ayuu ummaddii wuxuu explain wuxuu u sameynaya dhulkiina badihiina lama qaadanaya soo dhawow dunia kal iyo laaban kuu salaama walaashay wadaniyadda qaaliga ah soo dhawow. Marka ra-iisul wasaaraha marka ma jawaabeynin. Marka waxaa la leeyahay ra-iisul wasaarihii afuu ku hadlay, madaxweynihii afuu ku hadlay. No, madaxweynihii su-aalihii la weydiiyey ayuu ka jawaabayay. Ma fahanti? Waxaa la rabaa marka wax samaynaysid ilmo adeerayaal wixii runta sameeyey ani idinkuma diidani. Hadda beri waxay leedahay waa la isoo caaya
qof ku caynaya malaha, laakiin qaran, dishibliin iyo edeb wiilal dhallinyaro ah mustaqbilkooda meesha u taagan oo maanta siyaasadooda heerkalkooda dowladdaas noogu wadaan ayaan anagu u aragnaa. Marka aan isqaymayno, laakiin aniga ra-iisul wasaarihiya u gafa, madaxweynihiya u gafa, aniga taas qofna kama siisanayo. Waddanka iyaga madax ka ah available yihiin intay madaxtinimadooda ka dhammaanayso. Haddii aan rabno ilaahay baa noo soo celinaaba, caawadana ku ooye bal haddii rabno ilaahay baaba noo soo celinaa. Raxmaanka qaadirka ah, dad badanoo wadaniyiin ah oo ku ducaysanayaan bu ujeednaaba, kheyrka iyo wanaagaan socdo allow noo soo rabaad celi ma fahan. Laakiin waxaa la iska rabaa ummaddii yaa la qaldin, war beenta ha la joojiyo. You know, beenta beriya ka hadaba imaanaysaa. Waa dad cayta maayo waa walaashay, waa dad intay media soo galaan waxay kaga dhigan tahay dowladdii canshuuraad keeni Muqdisho, canshuurtii annaga aan qaadanay, canshuurtii waxaa la siinayaa, waxaa la siiyaa canshuurteenna, waxaa la siiyaa gobollada, canshuurteenna waxaa la siiyaa hebelow, canshuurteenna inta la geeyaa canshuurta Muqdisho kasoo xarooto ciidamada mushaar looga dhigaa, baarlamaanka mushaar looga dhigaa, kaabaha dhaqaalaha lagu kala socodsiiyo, howsha lahaayaa lagu kala wadaa, qalin iyo buug soo qaado, fiiri xisaabtan lacag baxaysa maleh, wasiirka maaliyadda xafidallah maalintuu soo ware, maalintuu soo fadhiisto miidiyaha uu idaacadda soo fadhiisto weydii, laakiin afkaaga eberka ah adoo ilka kaa jajabsan annagana ma dhihi kartid dowladdii lacagtiiba intay qaaday meeshaa geysay kuma caytami kartid. waxaa kaa uraayan waa bakteriya, bakteriyada saasoo kalena marka ay kugu dhacdo waxaa waaye antibiyotika qaadanina, cleaning qaado wax oo marka hore wasaqda kaa clean gareeyo, because waxaa waaye ummad loo soo daba dhigay nimankaa madaxda ah aaminsan inay maanta soomaaliya horumar ina gaarsiin karaan, in maanta waddanka naf maxallaha ii sheeg qof iyo cod la gaarsiin karo viva ha marka mustaqbalkiiaa socdo. laakiin haddii aa buug lasoo qoray aa ka akhrisatay Xusni Mubaarak Masar wuxuu ku dhacay bagabagaan laga sameeyuu ku dhacay, tan bagabagaanka aa ku sameysa waa ku boqreynaa, waa ku boqreynaa. Markaasaan waxaan ku marinaynaa luul mafan waa dhammaatay. Soomaaliya maalintay gadaal u noqonaysa malaha, horaa loo soconaya la yiri, horaa loo soconaya. Marka wixii wanaagsan horaa loo soconaya, hore aa loo soconaya, hore hore horaa loo soconaya. Ummadda Soomaaliyeed way israacday maanta. Mucaaradka wejigooda fiiriya, ilaah baa idinku dhaarshay qof bini aadan ah oo miidiyaha soo galay oo dowladda caayaya oo dowladda wax ka sheegaya, sujuudda ku taala fiiriya, faasuqa ku yaala. Qofka ilaahay markuu ka baqaayo, ilaahay ha kuu gargaaray, waa in qarannimadaada aa ilaalisaa. Bal maalinba waxbaa lagu soo marmarsiyoonaya, dowladdii waxay dhiibtay, dowladdii waxay dhiibtay, dowladdii waxay dhiibtay, dowladdii waxay dhiibtay dhulkii. Dowladdii dhul ma dhiibin, dowladdii diyaar waay, wax walbay samaynaysaa. Soomaaliya ay u haysaa hay badihii lama qaadanin, lacalaa la yiri, haddii laysku imaado dowladdaas haddii ay ku guuleysatana waa kaa, haddaysa ku guuleysanina waxaa waaye nin haysta ma laha. Marka waxaan diidayaa qof Soomaali ah oo qaldan, qof Soomaali ah oo loo gafaayo, ya marka caawa wax badanaan ku jiray waana ku dheeraaday.
مدهذا كله ودن كينا آمنة إلهنا آمنة دولة ديننا آمنة دولة ما أنت مش أنفرنا ملك وناكسنا جيني سواي دولة لنتي وناجد أنكرنا نواي دولة لنتي وح ما أنت أمد الصومالية كوج عشها وناجس واي ما أنت كلا سرنتي وقت ما أنت ما أنت الصومالي وحواي ولا سميها يا جيت كنوفرة أذان كل جرنا جال سياد واي مرك يا جال خير واي جال فرماج واي جيت كنوفرة أذان كل جرنا جال فرماج واي جيت كنوفرة أذان كل جرنا جال خير واي ما فهمينه وإن جيت كنوفرة أذان كل جرنا وإن لدها فيفا خير إيسو قرا وناك بدنا إذن كجت جيا حوي قفك بناء دنكاء وحقو ليستا مركي وحو ربه ولالكي وجود بيو دولة دان ودولة هن كذا يهاي إن كوش قيسو قف يعد مركا حزب ليسكو بدلوه دولة مركا قف يعد أنت لقي جارايا وحال جاربا إن أد النقطة هين مركا ويل يورو اسكا هادلاي واي دولتان يا كوديس مركا وحلو باهي هي قفي عذي كينيسا كابي دخالا ونود سيهاي مانت صومالي وإسراع ذي مانت قف قف رنتي كسرية ماله يا كلا سرنتي وقت ماتي دولة تيالا هاتمت وناكسن مركوا مخلصين مدى هذا كله غير وحلوها يستا هيبد إلهي سي هيبد إلهي سيي ألقوها يستا وح النعس إنجنير لقط الماما وح ماشي شاشة اللو كيناي مركا حواي أسقنا وحواي عشر كيسة ما لبدن وكهيل الدونا لكن أسقوا معارض أو شخصي سوشيال ميديا صوفر استها عيتمو لكن أسقوا بسبات السومري والله وصل دولة دان عين كرين يا سعودي سودو وحواي ومط علي يري مركي إلهي ولا جناية وحا إلهي أصدره قفر انتي أسطرة ما أنت فرماجي إيا قيري انتي إلهي سبحانه وتعالى هشرفه هقاسره وأركتين قروح ذا إيه هيبد إيه شرفت إيه نظيف كإيه قلبي جودا كأخرستا قلبي جودا مركي هاد لايان يعني وح كهاد لايان تلمامكو وح كهاد لايان وشعور ودنيات وهاي أكين خلنك إن أي ما أنت صومالي وجوهي لينكران أريد وابلوجوهي لي غير إفرماجو وويل يرير واحد اللي يروى يا واقص حاجة وكقبت حاجة وكقبت حاجة وكقبت حاجة وكقبت هاي ورشة كذا أنت لا نافع وحالي يري رئيس الوزراء إثيوبيا لرك وكحرنا وحاول أقول لي جايبا لرك عشان السوق عتم هين مرك تدخل جود أقانط هذا بأنت أستحي عود مكفجانا هاي هاي تري قبلنا وارون فادمو thank you thank you thank you خيري فرماجو
waa laba nin oo daacad ah. Yes, lacagtana ma dhacaane ee meeshan waxaa la bartay Faadumo. Allah ku xafido abaaye, Allah ku xafido, Allah ku xafido, because waxaa la bartay abaayo lacagtii qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda ay lahaayeen bay meel dhigeen. Marka tuug shalay gabdho hotel kala baxsanaye, shalay dantiisa gaar ahaaneed ka baxsanaye, xataa aniga ma dhihi karo, famili ahaan uu dad u caawiyey xataa ma dhihi karo, anse famil ahaan ayuu dad maryan soo dhawow abaay famil ahaan uu dad u caawiyey xataa ma dhihi karo. Ya dowladahaas dhacaayey waxaasaa dhacay. Marka hantidii la wada lahaa aagooni loo wada qaatay, hantidii la wada lahaa baa la kala qaatay. Midaada kale muxuu sheegayaa wiilkan? Marka aniga tan aan aaminsanahay waxa waaye tan oo feelingka aniga igu haysa waxay tahay in la kala saaro, in la kala saaro wiilka Soomaaliga ah ee ciidankii noo ahaa oo 77 na hogaaminayay, dadkiina hadda iisoo galay waa idinkugu celinayaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin geesinimo, dadnimo, magaciisa iyo baawarkiisa meel ku aaday. Marka Itoobiyada aa arkaysaan 77, aniga dad hadda meeshan waxaa ka doodaya social mediaha, afarta numberka, afarta da-dna way ka cararayaan markii la weydiiyen cugle. Aniga waagaas waa yaraa, laakiin markii la rabo oo la rabo in laga hadlo wanaag, waxay ku leeyihiin Itoobiya uu isticmaalay, Itoobiya dhulkeeni gadanayso, hooyadii dhimatay buu yiri, oo ninkeedii ilmihii agoonta ahaa. Itoobiyaanka meeqaa ka dhimatay? Aniga waxaan diidayaa in wiilashii Soomaaliyeed oo haliyeeyada ahaayeen oo laayaanka loo bixin jiray, magacii u baxay waagii 77 wuxuu ahaa laayaan. Marka laayaan wiilashii u baxay, in maanta Itoobiya iyadoo laga baqaayo maanta la dhaho Itoobiya oo la fahansiiyo Soomaalidiiyaa baqayso, shalay markii qarankeeni burburay oo aan kala daadanay, shalay Itoobiya waddankaas maxaa u tagtay? Marka hadday naceebkaas kugu jiro, aniga waxaan ku hayaa nimanka saas u hadlaya waa nimanka Itoobiya iyagoo ku qaaban ma Ingiriiska usoo kaxeeyey. Marka nabad iyo nolol waxa weeye micno kale u sameeyeen. Nabad iyo nolol waxa waaye Ingiriiska aan joognahay ay ku dhisan tahay, nabadna in la helo, nololna in la raadiyo. Marka waxaa meesha ka baxsan oo taala waxa waaye in dowladdan waa la aamusnaanayaa, hal maray shir qabanaysaa, waakaas waa lagu dhegan yahay. War aqoonta maanta nimankan, ya intaasoo sano Imaaraad aa idinkala hadlayaa haddaba, Imaaraad intaasoo sano qarxu lagu waday. Imaaraad ilma adeerayaal, intaasoo sano uu qarx lagu waday, wixii naga dhimanayay asagu ahaa wixii naga dilaayay. Marka Ilaahay marka aqoonta nimankan ay leeyihiin iyo fikirka ay leeyihiin waxa waaye waxyiin ma soo deganayo, waxyiin kuma soo deganayo, laakiin waxa waaye nasiibkooda wuxuu yahay inay daacad ku shaqaynayaana Ilaahay u gartay, inay daacad u hadlayaana Ilaahay u gartay. Waa run nabad iyo nolol waxay dhahday Sacuudi, waxay tiri nabad iyo nolol waa duca Ilaahay laga baryey oo Ilaahay noo soo diray. Waa runteed, markaas qofka bini aadanka ah markuu Ilaahay, Ilaahow dalkan, Ilaahow dalkan noo hagaaji, Ilaahow dalkan noo deji, wax badan aan ku taahi jirne, wax badan aan ku yeeli jirne, laakiin waxaan diidannaha anaga, waxaan marnaba isoo maraynin. Caawa hadda waxaa idiin sheegayaa lifekeyga lifea ka horreeyey aan soo galay, waxaa iga dhacay kaamiradaa iga qaldantay, waxaa waaye saacada ka horaa
bahalkii iga dhacay. Marka ilaan kaamiradii meeshii ma ka soo degin, marka mar dambe haddii ilaahay ii toosiya, marna codkii dhanaa baxay, haddana ilaahay baa ii soo toosiyey. Marka codkii aan xalay fiidkii duubay waa ka saarayaa, because inkastoo ereyo aada u macaan iyo dad igala qayb galay oo runtii aada u wanaagsan, laakiin kaamiradan la dhegeysan karin oo way gadoonsanayd. Okay, wiil soomaaliyeed oo waxaa ka hadlayay runtii oo yiri mucaaradaan ahaan jiray buu yiri. Okay, mucaarad waxaan ku ahaan jiray buu yiri danaha dowladda ma garaninuu yiri waxnaha aan mucaarad ku ahaa. Marka mar dambe oon isfiiriyey oo isdhegaystay buu yiri, oon dhegaystay buu yiri mucaaradkii, oon dhegaystay dowladdii, oo waxaan arkay wuxuu yiri wax walba waxaan ogaaday buu yiri mucaarad inaan ahay oo meel cidlaa ku socdo. Marka meesha cidlada aan ku socdo, sucdi soo dhawow, walaashay soo dhawow, guul iyo gobolnimo soo dhawow, lofli lofli sucdi soo dhawow, dunii soo dhawaada, axmed adigana soo dhawow insha allah. Marka wanaaga sidiisaba ya, wanaaga sidiisaba ya, wiilkii maasha allah wuxuu yiri waxaan ogaaday inaysan dan u wadinba ay yihiin wax walba hala burburiyo. Marka aniga saasaan kasoo noqday, marka codka wiilkaas uu ii dubnaa, marka insha allah waxaa ilaahay ka baryayaa sabdiga dambe inaan wiilkaas la wadaago, because kaamirada hadda ma la dhegeysan karaa layiri caawa. Marka insha allah qaladkaasaa igu dhacay, laakiin qofka markaad tahay inaad awooddaada wax inaad samayn kartid, you do it, waa inaadan dhihin ah waa daale. Nolosha ma aha inaad daashid, nolosha waxaa lagaa rabaa inaad og tahay in aad wax kasta samayn kartid. Weligaa waxaa dhegaysataa, waxaa akhrisataa buugagtii hore oo lagu qoray ninka korontada sameeya 99 ya kii 100 ku guuleystay. Marka weligaa iyo allaha wax walba inaad samayn kartid ku dadaal. Ya waa ogtiin video kaamirad iga halaabday, wixii oo caawa dhan sameynaya iga halaabay, laakiin haddana maxaa sameeyey? Ilaahay xamdigiis, ilaahay waan baryay, alxamdulillah. Yaa rabbi caawada kun fii kun, waa inaan hadlaabaan dhahay ilaahu ii qadir, ilaahayow adaan ku baryaa caawa, waa inaan mucaaradkaas horta ku joogsadaa. Alxamdulillah, ilaahayna waa noo sahlay. Waxaa loo baahan yahay ilmo adeerayaal, dadku ayagoon waxba la kala ahayn, laakiin inay kuu muujiyaan ee dowlad lagu dhegan yahay, wax yar markay hanad qaado, wax yar markay samaysaba, dowlad luntii cagaha la haysta ah. Waxaa arkaysaa dad waaweyn, wiilalaa loosoo kiraysana, caruuraa loo kiraysana, waxaa la leeyahay dowladdii, ha dowladdii bal ka waran, dowladdii ka waran, dowladdii aan nacfiga lahayno, talada haynino, dowladdii waxba ku toorsaneyn. Waa wiil yaroo in adeer, haddaa idin sheego shabal buustaasuu joogaa, markaasaa injineer lagu magacaabay, injineernimada lagu magacaabay, soo qalad maaha. Ya dowdar meelaha iska taagan oo laba kabo oo kala gidisan gashta waay. Marka waxaan rabnaa qofka mucaaradka ani waa soo dhaweynaa, aniga qofka ila doodaya mucaaradka ah waa soo dhaweynaa, laakiin mucaaradka kama yeelaayay cajaladii uu iska dhaadhiciyey xusni mubaarak bagabagaanda laga sameeyey uu ku dhacay. Marka tanna adiga bagabagaandada ku rid, no, aniga habeen iyo maalin kabsaar usoo xiranaya, habeen iyo maalin anaa usoo labisanaya, usoo istaagaya, because waxaa shubtaya anigana kaa daba shubaa qaladkiisa. Laakiin aniga damiiraa iwado Soomaaliya inay socoto oo dowladdan kor u dhaqaaqdaan rabaa. Waxaan rabaa ilmaha aan meelahan iiga dhashay oo ilmo adeer aqoonin, tol aqoonin, waxyaalo badan ku dhahayo waaba qaldan tahayba, magacyadaas badan iyo waxaa badan. Marka kuwaasaa waxaan rabaa dalkii inay bal intay tagaan hooyo cilmiga aa barateen oo meesha aa kusoo barateen bal ka faa'iideeyo waddankii geeya. Marka nabad iyo nolol waa guuleysane, laakiin habar ilkala, wiil ilkala oo timo jilcan iyo qof qaab daran in adeer intay soo fadhiistaan dowladdan waxba kama sheegi karaan. Haddii ay rabaan dowladda waa la dhaliili karaa,
لكن دليلش هن قط إن أدر دليل أنكو قناع سنة هاي دليل رنتي لو أركا يا هن قط لكن دليل له دل جوجرو يا دليلش قرمة استكتا إيشي قرمة استكتا دليلش قرمة استكتا يعني دليلش قرمة استاجي حوي مالين بوا حوي دليله ولا مالين بنيو عصب رئيس الوزراء يمت وحلو إذا صدح ذو ذوي كره هذلين ورقاير مركو هذلا إذا عد وقرطي وهذلا معها وكو هذلا شعب كصوماليات وهرت أجي هاي إن وده أنا جا إذا بلن قارة الدولة دي يعني بدين اللي ما جذنا عيو بدي نقف قادنا يسمري ويلك سوماليا دا اسكالي شفكو قراعي بالي بدلي بحلو بدلي ويكالا هادلين فرماجو وريا وريسناي وكا جوابي وزيرك محل هايشيك وريا وريسناي وكا جوابي اوكي نوال بابا سيدو مركا ما وحاربتين هل ورقضوا قرن يكوضا هادلان قبيلة داكو بدنج مركا قبيل قف كستوى ماشو كرنا شيء قف كستوى قبيل وليا هاي لكن هادنا قبيل كمركو مالحون قلو واحون تاي ما انت هاد الصومالي يعني وحا من سنة هاي وحا او داتكاس كبر برنا يعني قبيل ماها قبيل ماها بكوز قبيل كايكسو جيدان بقول كبسي ديتن او محافظ يا ولاد ميديا كجرو داي دولدان وحان كهايستا انتا سو وزيران كدشاي انتا سان كدشاي انتا وزير اديغو او كا دلاتي انتا خيل ديوان كا دلاتي اوكي جو هيد دولدي واخ وناغسن را كو قنا ها أنا أتاجن دولدة because دولد نما أنا عن ربا أنا أتاجن دولدة yes يا هذه محا أتاجن تاع أمريكا يا قبيلة أياك أتاجرتي okay هذه محا كديد أمريكا يا هذه محا كديد أمريكا الله بالله قفك وحافي عن وحاتهاي وحاتهاي إلى الملك هذا الشيء تبى ذيتنا مركي النفط كار لماتو يا مركي النفط أي كار لماتو مركي أمد صور لحقل حجرة تتكو حجرة قبيلة ذو لنا لما يهكروا قبيلة بدنا الدولة النعب أنا قد تتك استعمالا مجعلي هذه ما قبيلات كقصه هرجي دا مركز الدولة دا يا اللي انقف كستوى قبيل وإلهي كده لسيه هذه مركز الدولة دا يا قبيل ما الدولة كنت عقرت أوكي هذه ما قبيلات كقصه هرجي دا الدولة دا يا اوكي قبيلة اياكو ديدي اوكي thank you اذيق عمل سيدا او هادلي ميل غورا عدا اللي اذهي اذيق عمل احمد اذيق سيدا او هادلي ميل غورا عدا اللي اذهي ماشي الغورا عنا يمتقانا يا واكو الدنطو ذو كفي لنا تهي نين دنتيسة أنكبذ لنا تهي
qabiil aad ka dhalatayna runtii meel kuma gaaraysid. Qabiil adiga aad ka dhalatayna dowladdan uu ku barbaaray. Marka waxaa cajiib ah ilmo adeerayaal, waxaa cajiib ah Soomaali annaga hal qabiil leenba nahayba. Soomaali annagoo dhanaa hal qabiil ah, ya hal qabiilaan nahay, ya wariye Axmed hal qabiilaan nahay. Ya qurbaha aad joogtid caawa hadday wax ku gaaraan qabiilka adiga aa ku dhalatay, aa ka dhalatay oo aad sheeganaysid oo saan aad ugu burureysid, wallowsan isbitaalka kugu soo salaamaynin. Laakiin waxaa kugu soo salaamaya kan deriska iyo soomaalinimada kula ah. Laakiin qabiil inuu sidaan kuu galo adigoo oo da-daas ah, weliba ninkaan nin weyn waaye, ya ninkaan nin weyn waaye. Ya qabiil wuxuu yahay ilmo adeerayaal malaha. Qabiil waxa waaye qofka adiga ku necab oo kuugu xun qabiilkaaga waaye. Qofku wax kaa sheegaayo waa in adeerka, qofka nolosha inaad gaartid aad rabin waa qofka qofka kuugu xigo. Marka qabiilka noocaas oo qofka qofka kuugu xigo uusan isjeclaanaynin oo ku jeclaanaynin, marka in waqti la geliyo, waqti la iskaga dhumiyo ma tahay. Marka aniga wax waqti badanaa hadlaayay, waxaan rabaa kaas hadda meel dheer ma jiro. Haddii Axmed kaas aa u jeedid meel dheer ma jiro, xataa deganaan uu maanta odhan waxaa laba kelmadoodu qora waa iska ordaa, haddana waa soo noqonaa laba kelmadoodu qora waa hadda caawa inta joor wax iisoo qora fiiriya. Ya meel dheer ma jiro wariye Axmed, adiga meel dheer ma jirtid. Ya ee qarankaaga raac, ya qarankaaga raac, dadkaaga ha kaa daba hadlin, dadkaaga raac. Maanta Soomaali maanta meelay kala tahay male, hal qabiilaa leeyahay. Ya marka insha allah wax badanaan ku jiray, aada baa idiin salaamayaa. Laakiin waxaan awood saaraya caawa in aan codkayga gudbin karo. Marka alxamdulillah ilaahay baa mahadda iska leh, waana gudbiyey. Hawaay qof dambe oo social media intuu soo fadhiisto dowladdan attack iyo caay maya dheh, waxaa rabtid waa sheegi kartaa. Laakiin markaa ataagaysid waa in aad micno iyo maamuus iyo aadaab ku jirto. Wixii qaldan sheeg, waa bini aadan, waa la qaldami karaa. Marka qof xanuunsanaa tahay, nin weynaana tahay, da-daadana waa la yaqaanaa. Marka xanuunka iska dhaaf, qabiilkaaga meeluu ku geynaayo ma leh. Caawa haddaad dhimatid, aniga waxaa layga soo arourinayaa lacagta oo qabriga la leeyahay. Markay dowladda soo shubtaa lagu soo celinaa. Axmed dowladdaada raac, waxba meelaha nicnicda iska daa. Axmed wiilkaas waa aqaanaa magaaladu ila degan yahay, ma fahanti? Waa nin jecel foodo. Wariyaa waa ku aqaanaa ani adi. Dowladdana waxaa ku diidan tahay waxa waaye lacagihii oo waxaa la qabtay oo dadkii lacagaha laga joojinayo kamid yahay wiilkaas Axmed. Si fiican u fiiriya, ma fahanti? Wuxuu kamid yahay raggii oo maalin dhoweed niman badan oo shaqada laga ruqsiyey oo loo qaylinayay. Ya wiilkan lacagu Soomaaliya ka qaadanayay. Marka la xisaabtankiyaa timid, ma fahanti? Asaga marka London asagoo oo meeshuu jooga ayuu lacag qaadanayay. Marka caawa dhan waa ka meermeerayo. Waxaan isdhahayay waxba ha fashin. Hadda ninkaas u fiirsada waa nin tuug ah, dowladda dhacay, asagoo halkan meelaha jooga, wiil Soomaali oo yar. Waakaas Axmed waa tuug, waa nin dhacay maxay aheeto qaranka lacagtiisa. Marka la xisaabtana ka daba yimid. ها
marka la xisaabtankii oo dadkii la soo saaray oo lacagta beebeenti ku qaadanayaa lagu qabtay, marka waa kaa ma fahanti. Marka anigu hadda wuxuu leeyahay dowladdi jiijo, aniga dowladda lacag kama qaato, waayo ogtahay brada ani waa shaqaystaa qof, alxamdulillah ilaahay awood iyo dadnimo siiya ahay. Laakiin adiga haddii lagugu qabtay lacagtii oo wiilkaas waaye, haddaba ogaada wuxuu dhacay raggii oo dibadaha lacagta ku qaadanayo waaye. Marka dowladdu wuxuu mucaarad ugu yahay intaa keliya waaye, because ilaahay idinku dhaartay, ilaahay idinku dhaarshay wiil yaroo miskiin oo jaamacad ka dhacay, jaamacad dhigta oo Muqdisho joogo ama Soomaaliya joogo oo maxaa lahaa ii sheeg shaqo la-aan ah, ma qurux badan tahay booskaas inuu uu ninkan galamiyeysan mudnayn ya. Marka dowladdii liiskiyaa la arkay, dad soo shaqo taga ma aha, meeshiyaa lagu kansalay ma fahanti. Marka ani hadda muxuu ii leeyahay dowladdii oo jiijo waay, wuxuu ii leeyahay wax kale ma aha, waxawaaye lacagtaa lagu qabtay. Ani asaga waa isnaqaanaa, cawada dhan laba kelmada marku orto wuu hadlaa wuu ordaaya. Marka waa nin lacag dhacay waaye. Marka dowladdana Allah xafido, ilaahay kheyr ha siiyo wiilal masaakiin ahoo yaryar oo dhalinyaro ah ayaa lacagtaas qaadanaya maanta. Waa laga joojiyey hadda imtixaanay wiilasha galayaan, wixii ilaahay u qadaro ayaa shaqada la wadaagaya ya. Marka insha allah waa idin salaamayaa, kal iyo laabaa idinku salaamayaa. Caawa afar joor shan jooraan soo galay, inta kale waa ka bixinayaa. Laakiin iga boode Axmed, aniga maxaa soo qortay, bal soo qor wax kale. Wiilka ma fadhin karo, cabaar uu ordaa waa soo noqonaa waa kaa, because waxaa waaye xaaraanta dadka ka badato waaye. Wallaahi alcadiim, dadka facebook ku hadlo, dadka meelaha ka caytama noocaas waaye. Marka insha allah aamiin, hadi maba duceyninba adi aaminta adi maa ii gelina. Marka insha allah waa idin salaamayaa, kal iyo laabaan idin salaamayaa. Dowladdan Allah noo hagaajiyo, dowladdan dembigeeda Allah dhaafo. Aamiin, dowladda Allah xafido. Saasaan kaa rabaa, aamiin, dowladda Allah xafido. Very good. waxaa waaye Axmed, waa iscafineynaa insha allah brada, cafi masaamax. waxaa waaye qofka islaam, xataa magacaaga wax lagugu dara xataa ma akrinin, because qofka bini aadanka ah ma fiicno in la fashiliyo, in la kashifo ma fiicno. Marka insha allah walaalahay sucdi dhammaantiin waxaa idin leeyahay kal iyo laab, soo dhawaada, soo dhawaada. I love you guys. anigana waa ku cafiyey Axmed, thank you brother. waxaa waaye ani adiga fiiri soomaalinimada, soomaalinimadan dadka uga sareynaa. marka hadda nin gaala iyo nin ajnabi ah saas ma ii cafin lahayn. Axmed, thank you waan ku leeyahay brother, noolo waan ku leeyahay, soo dhowo waan ku leeyahay, kal iyo laab. marka walaalay caawad wax badanaan ku jiray sucdi dhammaan. Axmed, I love you guys. Axmed, soo nabad ahaaw. thank you brother, aad baan kuu salaamayaa. dowladda laakiin mucaarad iska daa, muxaafid noqo in aadir. wallaahi qalbiga iyo maskaxdaa ka fikiraysaa, waa wax walba kuu nuuraaya. ummadda soomaaliyeed raac, insha allah waa idin wada salaamayaa, kal iyo laab. jamiila dhammaantiin, caawad dhan cabaaran ku jiro, I love you guys. salaamu calaykum.